dhowaan ciidamada Puntland ku wada ku sugan kontroolka laga galay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay gacanta ku dhigeen gaari noociisu yahay candhameedle oo lagu waday walxaha qarxa waxa gaarigaasi uu ka baxay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shir jaraa'id oo ku saabsan gaarigaasi walxiin lagu qabtayna waxa uu maanta ka dhacay isla magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxana shirkan jaraa'id soo agaasimay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka codsaday dowlad goboleedka Puntland inay soo deeyaan darawalladii kaxaynaya baabuurka lagu qabtay walxaha qarxa iyo waliba kaaliyaashi la socday hadda waxaan rabnaa in la fahmo maamulka Puntland dadka masaakiinta ama dadka shacabka ee khabardaarka ee xamaalatada haduu gaadiid ku xamaalanayay iyo haduu dambiil ku xamaalanayay iyo haduu gaari gacan ku xamaalanayay intaasba waa la khaldaa marka inay horta u fahmaan in khaladka noocaasa bulshada lagula kaco ama bulshada sidaa loo dhibaatay kuwa la qarxinaya keliya maaha in dhibaatada ku socoto maxaa kuwa mataqaanaa shaqaysta ee xamaaliga runtii waa lagu dhibaatay taasna waxaan rabaa inay saas noola fahmaan maamulka Puntland iyo shacabka Puntland waxaa dhaca ka raali hadal lahayn faaligelin baan ka bixinayna wax Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan ay ku talagaleen inay dadkooda Soomaaliyeed oo reer Puntland ay ku dhibaateen maaha waa wax si khalad u dhacay annaka Hirshabeelle ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinla wadaagno arrimahaas iyaga ah ee hadda jira inaan idinla wadaagno xogtooda gudoomiyaha gobolka Hiiraan Ismaan Jayte ayaa sheegay in uu aqoon buuxda u leeyahay darawalladii kaxaynaya gaariga candhameedlaha ahaa ee ka baxay Baladweyne laguna qabtay Boosaaso isaga oo sida walxaha qarxa waxaana uu ka codsaday dowlad goboleedka Hirshabeelle inay soo daayaan darawalladii waday gaarigaasi iyo weliba kaaliyaashooda waxaan rabaa dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa si xushmadu ku dheehan tahay aad iyo aad aan uga xunnahay qof kastoo Soomaaliya Puntland keliya maaha ee nabadiidku ay dhagar u qariyaan oo ama ilaahay ka badbaadiyo ama ejishiisu ku soo gasho oo ay ku dhinto labaduba waa wax laga naxo qaasatan hadda arrinka ugu dambeeyey ee dowladda Puntland dowlad goboleedka Puntland ciidamadeeda amnigu ay qabteen ciidamadii qabtay waa u mahad celinayna waxaan leenahay waa ku ammaanan yihiin inay gutaan mas-uuliyadooda waxaan aaminsanahay kiiskana ayagaa gacanta ku haya nimanka dhalinyarada ahee alaabtaas gaaji baabuurka wada in la galanjansan mas-uuliyadda qaa in arrintaas ku timi ee aysan la shaqaynayn nimanka nabadiidka ee arrintaa lagu qalday ayaga waxay soo haysteen niman qutrad wata inay yihiin haddaan xogta dib u eegnay aqoonta aan darawalka baabuurka waday inamada qaar ka mid a aqoonta aniga shaqsiyan u leeyahay iyo xogta hay-adihii arrintaa ku shaqalahay markay baareen aan la wadaagnay intaba markaan isu geyno waxaa 100% noo soo baxaysa in mas-uuliyad darro ay dhacday laakiin ay la galajansan tahay laakiin ula kacaysan ahayn oo aysan u talagal qaraxa aysan baabuurka u saaran mar hadday sidaa tahay waxaan dowlad goboleedka ka codsanaynaa Puntland dowladda Puntland ka codsanaynaa iyo hay-adaheeda amnigaba in loo cadaalad falo inamadaas in loo cadaalad falo marka laga soo tago wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ma jirto mas-uul kale oo si cad uga hadlay gaadiidkan la sheegay in lagu qabtay walxaha qarxa ee laga leeyahay Hirshabeelle lama garanayo halka ay ku dambayn doonaan gaarigan ay Puntland gacanta ku hayso iyo weliba darawalladii la socday marka laga reebo labada nin ee la tuhunsan yahay ee lagu helay qaraxan Cabdishakuur Shaasha Afrika Cable TV Jowhar.